aniga dadkaanay wax ay ku sii hayaan ma leh meeshaan aan joogo ya nin kale wax un ku dhehsa maanta ma leh aniga waxaan sameehaa tala fiican sisii saaxiibke maqaayad tag cun waa boodi dheh waxa aad durba soo xasuusanaysaa allaha u naxariistay cabdi jaylaani malaaq marshaale oo wiilkan dhallinyarada ah jiliinkiisa sameeyo muumin cabdi cali oo loo yaqaano marshaale yare haddii aad ku ogeyd inuu yahay majaajiliiste dadka ka qosliya hadda waa xogsada ka shaqeeya dhismaha guryaha waxa uu ka mid yahay dhallinyarada leh hibada jiliin iyo dadka qoslinta waxaana xilligan uu ka niyad jabay xirfaddii uu yaqaanay ee uu jeclaa inuu meel sare ka gaaro waxa uu ka shakaynayaa shaqada maanta uu hayo ee fuundinimada iyo sida uu go'aanka deg deg ah ugu qaatay inuu ka tago majaajilistinimada ama uu iska dhaafo aniga horta ugu horeyn aniga waxa igu qasbay horta soomaali haddii joogtid marba malaha majaajilistaha iyo qofka fanaanka majaajilistaha sidiisaba qiimo ma laha qiimo ma ku sii hayaan maadaama aniga waxa igu qasbay inaan ka shaqeeyo waalidaa wax iga sugaaya lin dhallinyaraan ahay makasti lin dhallinyaraan ahay marka linka dhallinyarada waa inuu wax bartaa ama waa inuu shaqaystaa soo sax waa inuu wax bartaa qofka dooyo dhallinyarya waa inuu wax bartaa ama waa inuu shaqaystaa aniga inaad shaqaysto ay iga go-on tahay bobobo haye labo bil lacag la-aan aan shaqaynay saddex bil lacag la-aan kastaasa ka soo horjeeda aniga meelaan shaqo u doontay shaqada marka u doontay waxaa leedahay saddex bilooda waxaad shaqaynaysaa saddex bilooda waxaad shaqaynaysaa lacag la-aan oona transport aan lahayn maxay ii tari marka ani saddex bilooda u shaqeeyey yaa hadhow shaqadeeda arkaa layidhi shaqadeydii aa arkaa yidhi shaqada wax badanaa u sameeyey shaqadaada ma fiicano haddana bil kal ku darso muddo ayuu ahaa majaajiliiste dadka ka qosliya hamiga hibadiisuna ahayd heer sare maantase waa fuundi dhisa guryaha inkastoo dhismaha guryaha aysan ahayn wax qofka ku shaqaysta lagu caayo haddana marshaale yare ayaa ka xun inuu dhumiyo taageerayaal aad u badan oo uu lahaa muumin cabdi cali oo ay bulshada u taqaano marshaale yare haddii aad ku ogeyd majaajiliiste caana oo dadka ka qosliya maanta wuxuu hayaa shaqadii shaqo ka duwan oo ay dantu ku qasabtay inkasta uu ahaa majaajiliiste dadka ka qosliya hadda kuma qanacsano shaqadan dhismada ay uu maanta ka shaqaynayo isla markaana u baahan xoogga dad badan oo isaga la mid ahaa ayaa ka shaqeeya shirkado waaweyn hase yeeshee isagu maanta waxa uu hayaa shaqo uu isagu sheegay inuusan ku qanacsanayn hase yeeshee ay dantu ku qasabtay waana shaqadan oo uu baaldiyadiisa qaadanayo isla markaana uu dhismaha gurigan ka socdo ka qayb qaadanayo aniga horta aada u maadsan tahay aniga tii hore waa ii fududeeday ya tii hore waa ii fududeeday waxa uu ka sheekaynayaa sababtii ka dambeysay inuu joojiyo majaajilistinimada oo ay dad badani ku taageersanaayeen waalidaa wax iga sugaa aan guura u baahan karaa mustaqbala u baahan karaa qof dhallinyaraan ahay ma kastin qof dhallinyara ah haddaanba aad shaqaysan guriga aa iska fadhiya yaa dad badana aniga iga darno guri iska fadhiyaan aan shaqo haynin yaa ilaahay shaqa u sahlaan dhihilaahay aniga horta fuundilimadeed fuundilimaa aqaanaa haddaa caseena qaa dilidhaa iska naqana ani laakiinse tan waxaa ku doorbiday ehelaa ii joogo lacagaa rabaa wax nolosheeda kaafiya guriga iskama fadhi kari soo sax marka tii hore ii fududeeyay haddii dib liigu soo celi karin weli waxaa jira hami kale uu ka leeyahay jiliinka hase yeeshee waxa uu codsanayaa inuu helo dad ka faa'iidaysta fikrado badan oo uu sheegay inuu hayo aad baa u mahadsantaha faniskayga waa idin salaamayaa dhammaan meel walba aada joogtiin waxaan idin dhihi lahaay wax kale ma idin dhihi kari insha allah midaas waa filaa inaan mar kale dib u heli doonaa shaqadeedii hore shirkado badanna inay isoo wajahayaan waa fila aniga dib waan u laabanaa dibna waxa ugu laabanaa wax nolosheeda kaafiya markaan helo cabdulaahi maxamed cumar daacad shabeelle tv muqdisho